caaqilada odayaashan iyo waxgaradkani oo maanta shir jiraayad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen dil ka dhacay 25kii bishii koowaad ee sanadkan 2020 deegaanka Dabaraha ee ka tirsan gobolkaasi Sanaag iyagoo gacan ku dhigay dilkaasi geysteena gacanta lagu soo dhigay. Haddaba odayaashani ayaa waxay gogol labadeed u direen beeshaasi ay walaalaha yihiin ee dilku dhexmaray, iyagoo ugu baaqay inay shir isugu yimaadaan bisha saddexaad kowdeeda sanadka 2020 magaalada Ceelagaab ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Odayaashan iyo waxgaradkani oo baaqaasi hadiraaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa. Magacayga waxa la yidhaahdaa Cabdillaahi Caaqil Cabdillaahi Maxamed Ducaale. Waxaanu halka kan war saxaafadeedkan ku qabanaynaa amuurtii ka dhacday meesha la yiraahdo Dabaaro ee ku dhacday ninka la yiraahdo Cabdirasaaq Yuusuf Axmed. Waxa weeyaan waxaas wuxuu ahaa shil ninkaa Ilaahay la kulansiiyey. Waa ka tacsiyeynaynaa, aadna waan uga xunnahay. Wax allaale wixii ninkaa lagaga bogsanayo waxaanu u diyaarnahay waqtigeeda, haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Waxaan leeyahay idinkuna waa inaad naga ajiibtaan, si allaale sidii ragga aanu deriska nahay, xididka nahay, tolka nahay ay ku calool samaanayaan ayaanu diyaar u nahay. Anigu ah Saciid Askar Carhaale oo odayaasha beesha ah, waxaan halka kan tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qabiilka uu ka baxay ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, ninkaasoo gacan ka xaq darana dishay arrinkaasoo u dhacay arrin maxay ahaytoy si iska accidental ah. Arrinka reerka waan ka tacsiyeynaynaa. Waxaanu gogol nabadeed idinku baaqaynaa haddaad tihiin bihina Carhaale inaynu isugu nimaadno oo aanu gogoshaa dhigaynaa meesha la yidhaahdo Ceergaabo. Muddadana sidii caaqilkayga horeeyay sheegay, waxaanu garannay iyadoo aanu halkan hawlo ku leenahay dilalkan iyo waxaana dhaceen iyadoo aanu halkanba joogno, waxaanu garannay markii aanu shirnay bihina Carhaale intii halkan ka joogtay ee waayeelka ahayd ee wax ku oolka ahayd inaanu muddada ka soo dhigno haddii eebbe idankeeda leeyahay bisha March kowdeeda. Wasalaamu calaykum. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan, walaaltinimo. Wixii dhacay way dhaceen, wax kastaa waa dhacaan, rag baa wax kasta maaraya. Diyaar waxaanu u nahay inaanu gacan walaaltinimo leh arrinkaa idinka marino. Waxaan halkan taxsi uga dirayaa sidii odayaashii horeba ka dhawaajiyeen ninkii ku baxay shoodha agtiisa. Taxsi tiiraan yale baan u direynaa, gacan ka xaq daran baa dishay, bilaa sabab buu ku dhintay. Aad iyo aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa. Taxsi kadib waxaan u dhigaynaa gogoshii nabadda. Arrintaasina waxay ku salaysan tahay bihina Carhaale iyo Idareys. Bihina Carhaale iyo Idareys waxay kaga wada hadlayaan gogoshii nabadda aanu dhignay Ceergaabo. Sida la sheegay, bisha saddexaad kowdeeda Ceergaabo aanu gogoshii dhigaynaa. Waa gogol nabadeed, waa idinku soo dhoweynaynaa. Waayeelaanu halka ku kulanayna waanu isla qaadanay. Sidaa waayeelka iga horeeya iyo caaqilku ay sheegeen, maanta halka kan waxaanu u nimi inaanu ka baahino dilkii ka dhacay Dabaaro iyo aagaashoodhe ee uu ku dhintay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Axmed inaanu ka xunnahay dilkaas oo si alla u qadar alla ku dhacay. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa qoyskii uu ka dhashay, qoyska marka anigoo ah Jiif Caaqilkii Beesha Maxamed Sacad ama Idareys Cidba siday u taqaano. Waxaanu kulan hordhaca yeelanay waayeel reerka marxuumkaa dhintay uu ka baxay ah Shalayto oo bishu 12 ahayd. Kulankaasi kulan hordhaca oo aanu waayeelka ugu talagalay inaanu ku ballanno
آنو نکوبهینو این آنو دیگهینو گوگل نبادت و آنو خیر که دیپتی گردهای که بخشینینو و حالا اصلاح آذرنای یه گنا آنو کورگلی نی این آنو گوگل نبادت دیگهینو میشله ایرادو عریقابو مدونه و اینو وقتی که اینو قبسرنای گوینا و حال که آنو اینو قبرنای سیداسه اینو وقتی که کود ایلاشان اینا هدی الله یاری همسه چم حسین همسه او استار تیفی هرگیسه